Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan meel kasto naga daawanaysan. Kuna soo dhawaada warkii caalamka. Ogti hadirkan idii ka imaraya istuuriyaha telefishinkan caalamiga ah ee Sab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada hadalkii ay ku maqal doontaan waxa kamid ah. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa markii ugu horeysay lagu qabtay tartanka orodka dheer ee maratoonka loo yaqaan kaas oo ka qayb galayeen orodyahanno reer Soomaaliland iyo kuwa ka yimi wadamada caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Barbara ka bilowday dhismaha dekedda sheegay inay isticmaali doonaan ciidamada militariga ee u dhashay waddankaasi Imaaraadka ee iman doona dalka Soomaaliland. Shirka caalamiga ah ee amniga dunida oo ay ka qayb galeen hoggaamiyeyaasha iyo wasiirada ugu awoodda badan adduunka ayaa galabta ka furmay magaalada Munich ee waddankaasi Jarmalka. Dowladda Mareykanka ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda hoggaamiyaha ururka ISIS. Waddanka Chinana xalay waxay u ahayd sanad cusub, iyadana warbixin ayaan idinka haynaa. Magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ka dhacday qiso cajiib ah, taas oo qaadka oo qiimihiisu kor u kacay laga soo dhaweeyey lagana sameeyey mudaharaadyo lagu taageerayo kor u kaca qiimaha jaadka. Waa markii ugu horreysay ee mudaharaad caynkaasi uu ka dhaco Soomaaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada hadalkayga ku maqli doontaan iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kaleba.